magaalada wuxuu ka soo saaray wareegto ku aadan sidii arrintaas looga hortagi lahaa ku socoto saxaafadda gudaha iyo dibadda ujeedada war saxaafadeed anigoo tixraacaya warqadda sumadeedu tahay dowladda hoose ee Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Eberhal 221 oo sanadkan 2013 soo baxday kuna taariikhaysneed 10kii bishii 12aad sanadkan aan ku jirnay si dhamaanaya 2013 kana soo baxday xafiiska duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir kadib muran iyo isqabqabsi dhanka dhulka ah oo ku soo badanayay magaalada Muqdisho ayaa waxaa duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir soo saaray wareegto taasoo looga gol leeyahay dejinta iyo xasilinta xasaradaha dhanka isqabqabsiga arrimaha dhulka la xiriira degmooyinka gobolka Banaadir waxaana kadib markii uu arkay duqa magaalada dhibaatooyinka ka taagan naqshadaha la dul saarayo naqshadihii hore sidoo kale markii duqa magaalada uu arkay ahmiyadda ay leedahay dhowridda iyo nidaamka dhulbixinta sidoo kale markii duqa magaalada Muqdisho uu arkay cabashada ka imaanaysa dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho iyo dhibaatooyinka ka imaanaya qalqalgelinta amniga markii dhulka la isku qabsado ayaa waxaa duqa magaalada Muqdisho uu gabi ahaanba mamnuucay inaan naqshad cusub la dul saari karin naqshadaha hoos ku faahfaahsan naqshada guud ee 15 lagu dhuftay 15 dhulka cabirkiisu yahay lana bixiyay sanadihii 1989 ilaa 1990 ee degmada Kaaraan 2 naqshada guud ee 20 lagu dhuftay 15 xarafka T ama ta loo yaqaan lana bixiyay sanadihii 1985 ilaa 1990 ee degmada Kaaraan 3 naqshada guud ee 20 lagu dhuftay 15 xarafka D ama da lana bixiyay 1983 ilaa 1990 ee degmada Kaaraan balse hadda loo yaqaan degmada Hiliwaa 4 naqshada guud ee 20 lagu dhuftay 15 ee xarafka X ama X lana bixiyay 1983 ilaa 1990 ee degmada Kaaraan balse hadda loo yaqaan degmada Hiliwaa naqshada guud ee dhulka cabirkiisu yahay 20 lagu dhuftay 15 ee xarafka K lana bixiyay 1984 ilaa inta u dhaxaysay 1990 ee degmada Kaaraan balse hadda loo yaqaan degmada Hiliwaa 5 naqshada naqshada guud ee 20 lagu dhuftay 15 xarafka NG iyo OT oo ka wada iyo kuwa la bixiyay 1986 ilaa 90 ee degmada Kaaraan 7 naqshada guud ee 15 lagu dhuftay 15 xarafka A lana bixiyay 1985 ilaa 90 ee degmada Kaaraan 8 naqshada guud 20 lagu dhuftay 15 XZ lana bixiyay 1987 ilaa 1990 ee degmada Kaaraan balse hadda loo yaqaan degmada Hiliwaa 9 naqshada guud ee dhulka cabirkiisu yahay 20 lagu dhuftay 15 xarafka H ama H lana bixiyay 1988 ilaa 1990 ee degmada Kaaraan number 10 naqshada guud ee 20 lagu dhuftay 20 xarafka N lana bixiyay 1980 ilaa 90 inta u dhaxaysay ee degmada Wadajir 11 naqshada guud ee 20 lagu dhuftay 20 xarafka B ama B lana bixiyay 1980 ilaa 1990 ee degmada Wadajir 12 naqshada guud ee 20 lagu dhuftay 20 zone 8 loo yaqaan ama zone 8 million lana bixiyay 1997 1979 ilaa 1990 ee degmada Dharkeenley naqshada guud ee 20 lagu dhuftay 20 zone 0 lana bixiyay 1984 ilaa 1990 ee degmada Dharkeenley